bismillaahi raxmaani raxiim. ujeedo magacaabidda xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeynaya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran. ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya markuu arkay qodobka 99 iyo 100 ee dastuurka ku-meelgaarka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo gobolka banaadir, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo gobolka banaadir, markuu tixgeliyey habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-2021 ee heer federaal iyo guddiyada doorashada dadban ee heer dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalk ee lagu saxiixay magaalada muqdisho 1 Oktoobar 2020 gaar ahaan faqradda 2 ee mabaadi'da, markii uu xeeriyey mudnaanta ay leedahay qabashada doorashada hay-adaha dastuuriga si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka iyo u gobol xaaridda shir ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo gobolka banaadir. qodobka 1 magacaabid. ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya wuxuu magacaabay xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeeya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo gobolka banaadir, waxaana ay kala yihiin sida tan: 1. xildhibaan saalax axmed jaamac, wasiirka dastuurka ee dowladda federaalk. 2. xildhibaan cabdulaahi abuukar xaaji, wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk soomaaliya. 3. maxamed cabdiraxmaan dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka puntland. 4. cabdulaahi cali xersi timcade, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka puntland. 5. xersi jaamac gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka jubbaland. 6. mursal maxamed khaliif, wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka jubbaland. 7. cabdi maxamed jaamac waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug. 8. aadan cusmaan xuseen qoryooley, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka galmudug. 9. axmed madoobe nuunow, wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. 10. maxamed abuukar cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed. 11. maxamed cali caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle. 12. caasha khaliif maxamed, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka hirshabeelle. 13. basma caamir axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka banaadir. 14. xiirey axmed rooble, xogayaha gobolka banaadir. qodobka 2 dhaqangalka magacaabidda. magacaabidani waxay ku dhaqangalaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaruhu, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee dowladda. wabilaahi towfiiq.